waxaa maanta magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya tababar loogu soo xiray ku dhowaad 50 gabdhood oo ka mid ah gabdhaha suxufiyiinta ah ee ka howlgala muqdisho kuwaasi oo 5 maalmood ee la soo dhaafay loo tababaraya hannaanka adeegsiga warbaahinta casriga ah ee loo yaqaan digital media oo uu soo agaasimay ururka u dooda xuquuqda gabdhaha suxufiyiinta ee sawjra waxaana ka soo qayb galay munaasabadda xiritaanka mas'uuliyiin ka tirsan dowladda xildhibaano iyo xubno ka socda wasaaradda warfaafinta ugu horreyn waxaa madasha xiritaanka tababarka ka hadlay gudoomiyaha ururka sawjra layla cadceed iyadoona gabdhaha suxufiyiinta ah ee fursadda u helay tababarka kula dardaarantay in ay gaarsiiyaan gabdhaha kale ee wariyayaasha ah waxa ayna hoosta ka xariiqday in tababarka noocani ah ay sii wadi doonaan si kor loogu qaado aqoonta gabdhaha tababarkani waxa uu lahaa ahmiyad iyo muhiimad aada u ballaaran maadaama xilligan aynu ku jirno oo digital mediaha uu yahay alad muhiim ah oo waqtigani la adeegsano islamarkaana laga sii guurayo aladihii kale ee la adeegsan jiray waxaa laga maarmaan noqotay in gabdhaha soomaaliyeed iyo ururka sawjra ee somali women journalist rights oo kaashanaya slovakia aid in ay u dhaqaaqaan xagga iyo meeshii loo jihaystay ee dunida casriga ee waqtigani si ay gabdhaheena iyo guud ahaan annagaba aanu ula jaanqaadno halka ay dunidu joogto maanta sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka ururka sawjra aamina siciid saalax ayaa tilmaamtay in gabdhaha soomaaliyeed ee suxufiyiinta ah ay yihiin kuwa ugu dulqaadka badan maadaama duruufo adag ay ku shaqeeyaan in gabdhaha ay ku soo bandhigaan tababarkii ay qaateen muddada waxyaaba ku saabsan ishakooyin ay ka sameeyaan ayaan idinkaga mahadcelinaya waxaan idin rajaynayaa in sheekooyinkaasi aada soo saari doontaan inay noqdaan kuwo wax ku ool ah oo wax badan ay ka faa'iidaystaan gabdhaha soomaaliyeed una noqda wacyigelin sidoo kale waxaan rajaynayaa in marar badan aan meeshaan iskugu imaano si tababare kala duwan aan ugu qaadano oo ku saabsan cilmigeena warbaahinta sidii aan ku horumarin lahayn iyo sidii gabdhaha mar walba ay hormuud uga noqon lahaayeen goobaha ay ka shaqaynayaan dhinaca kalena waxaa madasha ka hadlay xildhibaan ismaaciil iidow maxamed oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka isaga oona dardaaran u jeediya gabdhaha suxufiyiinta ah ee tababarku uu usoo xirmay saxaafadda markaad ka shaqaynayso waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid a xifdul asraar waxa la yidhahdo sirta inaad ilaalisid waxbaad soo duubaysaa waayo waa saxaafaddu waa sidii sirdoonka oo kale dhacdooyin kala duwan waxyaalo badanoo ummaddaan arkayn baad arkaysaan waxaana waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo waxaana waxay u baahan yihiin in la faafiyo in markaa aad uga taxadirtaan mararka qaar video aad duubaysidba waxaa laga yaaba qofku wax badan baa ka qalqaldamayo in baa jirto isagoo ku siinaya uu leeyahay intaa gudbi intii kale keydka adigaa hayo marka sirtaa inaad ilaalisidna oo micnaha ay ku fadhida aada fahanti waa wax aada u fiican labada qodoba ugu dambeysa aan kusoo gebagabaynayo qofka saxaafiga waxaa rabaa inuu noqdo quduwa xasana waxaa la yidhahdo kudayasho qof kudayasho mudan leh bulshada dhexdeeda aada noqoto qof sharafka leh oo lagu dayan karo hadalkaagii laftirkiisii mar haddaad saxaafadda soo geshid waxaan kaaga digaya waxaa la yidhahdo been waayo waxbaad gudbinaysaa warbaad gudbinaysaa warbaad sheegaysaa haddaad rabtid warbaahintaadii ama beejki yar adigu aada samaysatay in lagu tuxmo oo la dhegaysto waxaad soo gudbinaysa ha noqdaan wax run ah markuu afkaa kasoo baxo la arkay waa inuu noqdo ugu dambeyn waxaan leeyahay waxaa la yidhahdo iltizaami alqawaacid naqli alakhbaar in warbaahinta brosijarka looga taragalay mar weliba idinku aan laga boodin sababtoo ah a b c d ilaali haddii lagu yihahdo mid ka mida aada ka boodo dhibaatadeed adigay ku qabsanaysaa intaasi unbaan dardaarankayga kusoo koobayaa aada u mahadsantihin waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahadceliyo ururka sawja i think sawja sax runtii tababarkan aadka u quruxda badan gabdhahan da-da yarta ee soomaaliyeed oo u baahan in xirfad la baro ay ku shaqaysaan oo u baahan digital mark mediahaas oo adduunyadii maanta waxay noqotay dee smart waxa joogna smart wall waxa la yidhahdo oo adduunyadii o dhan ay smart noqotay oo warbaahintu ay smart yihiin dadkii laftirkoodii waa smart oo dadkii hore ma aha waa dad warbaahinta iyo waxay la jaanqaadeen xilligan hadda la joogo waxay dadkii la socdaan warbaahin casri ah
oo taleefankii lagu soo koobay. Ugu dambeyntii qaar ka mid ah gabdhaha suxufiyiinta ee qaatay tababarka ayaa dareenkooda cabbiray iyo waxa ay ka faa'iideen inta uu socday tababarkani muddada 5 maalmood ah. وحن كوها اللايا مقع أردي ذا مادام أكمد أهي أردي ذي شانتا مالين إنتا توبركو قادني سي إيه والله واح بدانا كفائيني قابك وربحين تلو دياريو إنتا بدان ورياش سوماليات وربحين تمركي ديارينا آيان وحالقيا با إن دعاذا مركي دعاذا وكالنتو دعاذا هوري مركي دعاذا وحالقيا با إن إسكسو قاتان إن ساني هدو كوهرا بحاسا دعايني دهان لكن أستاذ هانت وحونا براي إن تسالة ماشان سنة دو كالنتو وحي كدعي إن لسوقة موقال أو سنة كي هراء أها سيو أبداميو إن دعا ذي قف كستمركو أركا مركا هر دعا وحو دري مايا إن لغا هاللايو دعا ذي إن مركاس دعا ذي أنت أو أي تاريخ دو كوبيغان تحي لبدا بيشا نوفمبر وحاسيو قبا قبيو بي تاببار أوروكا سوجرا وقبتا إن كبادن كونتون كبرود أو ككالا سعودة ورباهين تدلكا بشرى علي نذير CBA TV مقدشو كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كاغا وهو أديق ميل كستا كوبي حبي لشا ودر هانا لغاقا صدر ميل والبا كما عملو أكون كاغا إيكار كاغا بريمير بانك لسو دقمانتا أو كماري كون هرمري نلو شادة دقالي بريمير ولد.